dawladda Kenya ayaa maanta xariga ka jirtay talaabooyin lagu la tacaalayo shilalka iyo badqabka rakaabka iyadoo la filayo in maalinka Isniinta ee soo aadan uu dalkani ka dhaqan galo sharciga wadooyinka Kenya. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee dalkan Kenya Dr. Fred Matiang'i iyo dhigiisa wasaaradda gaadiidka James Macharia ayaa maanta xariga ka jiray talaabooyin dhowr oo ay dawladdu qorsheynayso in lagu xaqiijiyo badqabka rakaabka shilalkana lagu xakameeyo. Arrinkan ayaa imaanaya iyadoo maalinka Isniinta ah ee 12ka bishan lagu wado in dawladda dalkani ay si rasmi ah u dhaqangeliso sharciga wadooyinka ee la doonayo in lagu xakameeyo shilalka wadooyinka. Shuruucdan marka la dhaqangelinteeda dib loo soo celiyo ayaa waxaa ka mid ah in rakaabku ay xirtaan suumanka ka raaraca kuraasta ay ku fadhiyaan, in gaarigu uu lahaado qalabka lagu xakameeyo xawaarihiisa darawalka, iyo gacanyarihiisana inay xirtaan labiska lagu aqoonsan karo, sidoo kalena soo bandhigaan sawiradooda. Dr. Fred Matiang'i iyo Dr. Macharia iyo agaasimaha maamulka qaran ee gaadiidka iyo badqabka wadooyinka Francis Meja ayaa sheegay inay qasab tahay in shuruucdan ay si buuxda u dhaqan gasho si loo yareeyo shilalka wadooyinka ee laga soo tabiyo qaybaha kala duwan ee dalka. Agaasimaha waaxda dacwad soo oogida dalka Nuruddin Haaji ayaa mar kale amray in baaritaano dheeraada lagu sameeyo shilkii bishii hore ka dhacay ismaamulka Kareej ee galaaftay nolosha 108 ruux. Waxa uu abaanduulaha booliska Dr. Joseph Baynood amar ku siiyey inuu dabagal ku sameeyo shirkadii caymiska iyo midii samaysay baskaasi. Dhanka kale, wasiirka arrimaha gudaha Dr. Matiang'i ayaa maanta si rasmi ah xaafadda Bahile ee magaalada Tani Nairobi uga furay xafiiska qaybta arrimaha gudaha ee waaxda qaran ee adeega booliska ee loo soo gaabiyo IAU. Qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitter-kana waxa uu ku sheegay in talaabadan ay sare u qaadi doonto isla xisaabtanka iyo horumarinta waxqabadka waaxda qaran ee adeega booliska.